waxaan leeyahay helitaannimadiina ilaashada adduunyadu waa maalmo kooban wadada raaca shacabdillaahi kale aaba ayay isku ciyaal ahaayeen oo maalin madrasada la wada qoray sheekh cali carab radiyallahu canhu wanafacna bicilmihi waamdaadihi waasraarihi maalin baa la wada qoray marka dawd ayaal waxaan ku suganahay weli aaskii siyaasi maxamed xaashi cilmi berberkiiga taagan sheekh cabdifataax iyo culimada kale ee berberkiisa taagan ayaan taasida iyo shaksiyadii maxamed waxay ku xasuustaan aan weydiin doonaa soo dhow bismi illahi raxmaan raxiim inaa lilaahi wainaa ilayhi raajicuun kullu nafsin daa'iqat lmowt maxamed xaashi cilmi wuxuu ahaa haliyey qaran oo lagu aad loogu xasuusto siduu u xalaal miiranayey oo iskooga ilaalinayay hantida qaranka iyo hantida dadweynaha waxaan leenahay maanta ayuu helay abaalkiisii oo waxaasoo dad iyo waxaasoo khalqiga ayaa isugu yimi waxaan leenahay qabriga allah u nuuro qiyaamaha allah u shafeeco rasuulkiisa calayhi salaatu wasalaam ilaahay hala xiriiriyo kitaabkiisa midigta allah uga dhiibo inagu aaba ayay isku ciyaal ahaayeen oo maalin madrasada la wada qoray sheekh cali carab radiyallahu canhu wanafacna bicilmihi waamdaadihi waasraarihi maalin baa la wada qoray marka rag waxay ahaayeen isku dhafan ehela waxaan ku dhahdaa ceeshoo milaxa nin aad u wanaagsan buu ahaa oo dadkoo dhan baana ka markhaati kacaya wanaaggiisii in badan baanu la kulannay waxyaalaha uu aadka nooga qasayn jirana waxaa ka mid a waddan jacaylka iyo in layska ilaaliyo hantida dadweynaha wasalaamu calaykum waraxmatullah cabdulahi xaaji cabdiraxmaan magacaygu inaa lilaahi wainaa ilaahi raajicuun kullu nafsi daa'iqatu lmowt waa wadda la wada hayo waxaan tacsi u wada dirayaa dhammaan ehelkii qaraabadii uu ka geeriyooday maxamed xaashi cilmi dhammaan waxaan gaadhsiinayaa tacsi waxaan leeyahay ilaahay samiriya imaanahay naga wada siiyo isagana naxariista iyo janna ilaahay ha u waasiciyo ummadda kale qaranka jamhuuriyadda soomaaliland dhammaan waan ka wada tacsiinayaa wuxuu ahaa xalaal miirad ehelu khayr ah ummaddoo dhan ay u markhaati furayso ilaahay ha u waasiciyo naxariistii janno dhammaan dadkana soomaaliland waan ka wada tacsiinayaa ummadda jamhuuriyadda soomaaliland daawadayaal berberkayga imika wax taagan sheekh xasan bader maxaad ka xasuusataa sheekh shaksiyaddii maxamed xaashi cilmi oo dad badan ku ammaanaya inuu ahaa nin daacada sida badanka siyaasiyiinta soomaalida lagu yaqaanana aan ahayn nin ku caanbaxay musuqmaasuq iyo hantida xoolaha inuu ummadda xa bismi illaahi raxmaan raxiim alxamdu lilah ahana awliilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah ama bacad maanta waxaan u taagannahay aynu ka markhaanti kacaynaa ummaddoo dhan ay ka markhaanti kacaysaa inuu ahaa shaksiyad leh dadnimada iyo kartidii uu lahaa dadka ku anfacay maxamed xaashi allah u naxariisto ehelu janna inuu ahaa ayaa laysla qiray si rasuulku uu sheegay sala allahu calayhi wasalam saddex ummatul muxamed ka mid a qofkay uga markhaati kacaan inuu qof wanaagsan ahaa waa ehelu janno maanta waxaan leenahay waa ehelu janno dadkii ehliyadii qaraabadii allah samir iyo imaanha ka siiyaan leenahay shaksiyaddiisi wax lasoo koobi kara maaha ilaahay haynaga innagana samir iyo imaan haynaga siiyo dhammaan bulshada soomaaliland siyaasiyiinta kale ee soomaalida ama soomaaliland waxaad ogtahay inay ku caanbaxeen in kuwa badan musuqmaasuq lagu eedayo maxay kaga dayan karaan masle ha kaga daydaan shaksiyaddii iyo dad jacaylkii iyo kartidii iyo iska ilaalintii xoolaha ummadda taasoo ah mid sharaftooda iyo karamkooda iyo in aakhiradooda ay u tudhaanba anfacaysa oo maanta sidan oo kale looga markhaanti kaco wanaaggiisii iyo ahlujannanimadiisii rasuulka waxaa lasoo mariyay janaaso waxa uu yidhi dadkii baa waxay uga markhaanti kaceen waa ahlujanno qof wanaagsan buu ahaa rasuulka wuxuu yidhi waa u waajibtay qofkii ummatul maxamed uga markhaati kacaan inuu qof wanaagsan aha ummadda xoolaheeda iska ilaaliyey sida shaksiyaddaasoo kale ehelujanno ayuu noqonayaa marka waxaan leeyahay ehelujannanimadiina ilaashada adduunyadu waa maalmo kooban wadadaa raaca sheekh cabdillaahi kale waraxmatullaahi wabarakaatu inaa lilaahi wainaa ilayhi raajicuun kullu nafsin daa'iqatu lmowt waxaan tacsi halkan uga dirayaa dhammaan ummadda jamhuuriyadda soomaaliland khaasatan ehelkii iyo faamilkii maxamed xaashi cilmi oo aan ka mid nahay waxa weeye waddo la wada hayo midiina wada sugaysa dhammaanteen maxamed xaashi cilmi oo ahaa nin daacadnimo ku caanbaxay karti ku caanbaxay waracnimo xalaal miirad ku caanbaxay muxsinnimo ku caanbaxay intaasoo makhluuqa oo halkan ku kulmayaa ay ka markhaati kacayaan wanaaggiisii intaasaa ugu filan darajo iyo ciis dhammaan waxaanan ugu tacsiyanayaa muslimiinta iyo jamhuuriyadda soomaaliland assalaamu calaykum waraxmatullah